مدحونا جمهورية الصومالي لان مدنى احمد محمد محمود سلانيا اي وفتي بلارنا وهو قامين ايا صفر شغوكا قصو الارتي دالكا انو درس كان اي ايتوبيا مدحونا جمهورية الصومالي لان انتي وكسونا دالكا سي ايتوبيا وحاو كل مكلا دون لقا تي مدحنا وقصر ريسا دالكا سي قرهان ريد الوزارة دالكا سي ايتوبيا مدحونا الصومالي لان اي وفتي قيس وحاي ريد الوزارة ايتوبيا اي مدحنا دالكا ايتوبيا اي كلاوضا حدلين علاقات كعودون يوضحي ودمد الصومالي لان ايتوبيا قرهان arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga isu socodka labada dal oo markii horeba caadi ahaa sidii loo sii xojin lahaa arrimaha nabadgelyada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu kulankaas uu la qaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ka wada hadleen oo kale sidii loo sii xojin lahaa cilaaqaadkii u dhexeeyay wadamada Soomaaliland iyo Itoobiya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu ka soo dagay gagada diyaaradaha ee Ciigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa sidiran oo kaliya laba ugu soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici xubna ka tirsan golaha wasiirada maayirka caasimadda Hargeysa barasabka gobolka Marooje iyo mas'uuliyiin kale duwan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland sidoo kale soo dhaweynta diiran ee loo sameeyay madaxweynaha Soomaaliland waxa ka qayb qaatay xildhibaanka ka tirsan labada golaha qaran gaar ahaan golaha goortida iyo golaha wakiilada sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa lagu soo dhaweeyay inta u dhaxaysa qasriga madaxtooyada ilaa iyo madaarka caasimadda Hargeysa halkaasoo shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay madaxweynaha Soomaaliland wadada hareeraha kala taagnaayeen sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen kuwaas oo lulaya calanka Soomaaliland caleemo qoyan iyo sacab ay ku soo dhaweynayaan waftiga uu hoggaaminayay madaxweynaha هنا الصومال الآن intaas ka dib madaxweynaha Soomaaliland ayaa si rasmi ah u soo gaaray gudaha qasriga madaxtooyada madaxweynaha Soomaaliland ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliland kaasoo kaga qaatay gudaha qasriga madaxtooyada salaanta oo diyaara cutubiya ka tirsan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo dhawow mudane madaxweyne intaas kadib ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu warbaahinta kula hadlay gudaha qasriga madaxtooyada waxaanu tafaasiil ka bixiyay safarka uu kaga soo laabtay dalka Itoobiya iyo kulamada uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya madaxweynaha Soomaaliland waxa uu sheegay in kulankaas uu la qaaday ra'iisul wasaaraha ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya wadamada Soomaaliland iyo Itoobiya gaar ahaan sidii la iska kaashan lahaa arrimaha kobcinta dhaqaalaha ganacsiga iyo horumarka iyo sidoo kale arrimaha jidka isku xidha magaalada Berbere iyo Togo Jaleen aniga iyo xubnihii waftigayga waxaan la kulanay 29kii bisha 10aad 2016kii ra'iisul wasaaraha Itoobiya mudane Xayle Maryam iyo madax kale oo kulanka ku weerinayay kulankan saaxiibtinimo ah ee nagu barti qaaday ra'iisul wasaaruhu wuxuu ahaa mid qiimo badan oo si diiran oo kalgacal leh lagu soo dhaweeyay labadayada dhinac waxaan isku afkaranay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal laba adkaynta iyo ka wada shaqaynta nabadgelyada guud ahaan mandaqada gaar ahaan xuduudaha ay wadaagaan labada waddan saddex iskaashiga dhaqaalaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada afar dhiirigelinta ganacsiga maalgashiga iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed iyo Itoobiya shan isticmaalka dekedda Berbera iyo inay ka qayb qaadato dowladda Itoobiya dhismaha jidka isku xira Wajaale iyo Berbera lix iskaashiga fidinta koronto jaban iyo kordhinta deeqaha waxbarasho ee Soomaaliland toddoba la dagaalanka qaxootiga sharci darrada ah iyo argagixisada siddeed qabyotirka heshiis lagu baareynayo ganacsiga iyo badeecadaha iskaga gudba labada dal trade agreement kaasoo salka ku haya danaha iyo maslaxadda labada dal sagaal
iskaashiga ka hortagga abaaraha iyo biyo yarida. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday guul iyo isafgarad, kalsooni iyo wada shaqayn buuxda oo laga yeesho dhammaan arrimaha kulanka lagu gorfeeyey isla markaana la isla meel dhigay. Geesta kale, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa daboolka ka qaaday inanta uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uu kulan la qaatay maamulka uu hogaamiyo Cali Khalif Galayde, isla markaana is-afgarad ballaaran laga gaadhay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi: dhinaca kale, muddadii aan ku sugnayn magaalada Addis Ababa waxaan la kulanay madaxda khaatumo oo aanu u hogaaminayay Dr. Cali Khalif Galayde. Waxaanu kulankaa ku heshiinay in la sii ambaqaado wadahadallada labada dhinac ee hore la isula qaatay. Waxaanu ku heshiinay in 17-ka bisha 12-ka 2016 wadahadalka uu ka dhaco caasimadda dalka Ethiopia. Si kastaba haatee, kulanka ballaaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu kaga soo laabtay dalka Itoobiya ayaa ka mid ah kulamada lagu xoojinayo xiriirka ay wada leeyihiin wadamada Soomaaliland iyo Itoobiya, hase yeeshee kalena waxa uu ka mid ah kuwa lagu dardargelinayo arrimahaasi. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigiisa ayaa in muddo ku maqnaa dalkaasi Itoobiya. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdulaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa.